shacabka waxay qaateen amarka dawladda oo ka dhigan in sharciga wax walba uu ka sarreeyo. Kenya waxaa 28-kii Agoosto laga mamnuucay guud ahaan waddanka isticmaalka bacaha. Bacaha waxay qayb ka ahaayeen ganacsiga ugu badan ee ka jira Kenya, balse dhanka kale waxaa la sheegay inay nadaafad xumida ay qayb weyn ka qaadato. War ay soo saartay wasaaradda deegaanka iyo bay'ada Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciddii lagu arko iyadoo isticmaalaysa bacaha balaastiga ay mutaysan doonto 4 sano oo xariga ama ganaax lacageed oo gaaraya $40,000 Maraykanka. Xaafadda Isli oo Soomaalidu ay degan tahay oo inta badan ahaan jirtay goob wasaq iyo bacaha ay ka buuxi jireen waddooyinka marka uu roobku da'o ayaa laga yaabaa inay la tartanto magaalooyinka dhigeeda ah maadaama uu ku yaallo suuqa ugu weyn Bariga Afrika. Shacabka ayaa intooda badan la qabsaday sharciga dawladda ay soo saartay oo wata ganaaxyo adag oo aysan fulin karin taajir iyo faqiirba, waxayna taasi qasab ku noqotay in si guud loo istaajiyo isticmaalka bacaha. Goobo dhowr ah oo aan booqanay ayaa waxaan ku aragnay dad ku kala aragti duwan joojinta isticmaalka bacaha. Bacda la mamnuucay saameyn weyn bay becsharada u keentay. Dadka waxaan ugu shubnaa weynay qofkii hadda aan box ugu ridno wuxuu leeyahay keen bac aan ku rito. Marka dawladda Kenya markay ay bacaha mamnuucday, yacni kambaniyaashii xitaa bacaha khasaare ku qabaan ayagana dadkii hore bacaha ay u yaaleen, annaga khasaaraan ku qabnaa oo dadka waxaan ugu shubna ma haysano. Becsharada way naga istaagtay. Yacni lagama fakarin markii hore markii bacaha la istaajinayay in wax bedela la keeno. Marka hore markaska bacdii la mamnuuco, bacaha la mamnuuco wax saameyna naguma yeelanin. Waa soo dhaweynaynaa in bacaha la mamnuuco, waayo caafimaadku ma roono. Qashinka islii hadda waxaa u malaysaa inuu noqotay dhubay camal. Marka bacahana waa nuguli baca lagu bedelo waa helnay oo baca kale oon ahayn bacaha bidbiday ahayn waana soo dhaweynaynaa maadaama ay qaali yihiin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa warshadaha bacaha inuu lagu bedelo warshado kale oo ii sheeg oo baca alaab raqiis oo alaabta lagu rita soo saaraan oo baca ahayn. Daan ka hadlo arrinta hadda aad nagu weydiinaysaan oo bacda ah, bacdan waxaa aaminsanaha waxay la tagtay fool xumo weyn bay la tagtay, waana soo dhaweynaynaa waayo dhowr dhibaatay ku haysay environment-iga dhibaato ku tahay oo pollution fara badan iyo wasakh sewage blockage waxyaalo badan baa jira oo ay dhib ku hayso. Mida kaleto ummadda Soomaaliyeedna inay taageeraan baa looga baahan yahay bacda la joojiyay, because xoolaha ka cuna hadda gobolkeena aydaa tagtid noodistan oo kaleeto aad baa u arkaysaa dhibta ay bacdu ku hayso iyo foolxumada ay dadka ku hayso. Marka wax kastana markii faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay dhibaatada ay ku haysa waddanka baa ka yar khasaarada ay keentay, ummaduna way heli doontaa wax kaloo ay ku bedelato. Xalimo, sidee u aragta marka in la mamnuuco bacda? Bacda waa qald in la mamnuuco. Bac baan ku shaqaysanaa dukaankana, bac baan kaga shaqaynaa, alaabtii dhan jawaanadii ku jirtaa. Hay wax jawaan ku jira customer-ka, hay customer-ka tan hadda wax ugu shubto way go'aysaa. Hay waatan marka bacdeena loo soo celiyo saa socodsanayna. Waxyaabo kaloo laydinkugu bedela ma jiraan? Waxaana nalagu bedelay, waxaan bac mi ah, wax kale anagu weli nama soo gaarin. Marka waqti in la siiyo oo waxna loo soo saaro soo ma fiicna. Becsharadii dhan tan isha li darrad way naga xiran tahay. Wakaas ma jiraan marka macaamiil idinkaaga tegay bacaha dartood oo wax idinka iibsanaa? Haa, dad badan dadkii maba arkayaanba meeshan biil gilmaan keli jirin, waxbaan keli jirin, way iska tegayaan. Maba arkayaan alaab jawaan ku jirta, adiga ma arkaysaa? Maba arkayaan, bacdana wax ma qaadayso. Jawaan yar noo soo saareen, laakiin jawaanka yarka ay soo saareen dadka qaaliya laga siisanaa labadan biri, dadka markay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa la rabaa ganacsatada inay u bedelaan sidii bacdi jawaanka inay ka dhigaan, ee jawaankaas ay keenayaan bacdi kale uu ahaado ee dadka micnaha ay ku tabarucaana la rabaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay jawaankana gado, bacda dharkana gado. Marka jawaanka saas saameyntaas ay bacda keentay. Sidii la socotiin bacyihii waa laga mamnuuc magaalada, khaasatan ganacsatada horta bacyaha waxba nooma dhimin, laakiin shacabkii oo wax gadanaya ayaa dhib ku qabo. Ganacsatada ayagu waa wixii naqaataa dhahan, inkastoo ganacsatada ayaga qaar ku sheegay inay qarashaadkii bacyaha u baaqdeen. Marka anaga horta waa ganacsataan waa soo dhaweynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sideedaba nadaafaddu waa diintaaba noo sheegtaa. Bacda xoolaha dishaa, bulaacadaha xirtaa. Aad baan ugu faraxsanahay horta bacda sideeda in la joojiyo. Aad iyo aad bay noo saamaysay. Haddana waxaan ku faraxsannahay dowladdeenna inaan u hoggaansano amaamirta iyo dilaankuidma amarada ay soo bixisay. Waa ku faraxsannahay dawladdu, waxaan leenahay ha jirto ha joogto, laakiin shacabka ha u turto, hana ogaato waxyaalaha ay tabanayaan inay bacdaasi meesha haddii laga saaro wixii beddelkeeda aysan weli ahayn. Masaajidka wixii noogu yaraa waxay ahayd masaajidka markaan gelayno kabaha aan gashanayna bac ayaana laga joojiyey. Marka waxay noqotay kabihii inaan gacanta ku qaadno
masaajidka la galo inta kabi misro masaajidka marka meeshaas meel lama dhigi karo dareemi kartaan hadana waxay noqoto marka inaad oo tuug xado kabihi oo saas ay riski ku jirtaa marka taas aad yaa cabsha u jirtaa waxaan ka codsanayaa marka dawladda inay wax la isloog yaayo sida duciyo kale ay caadi ahaayeen inuu shaqeyn jirto in la soo saaro sidoo kale meelaha loogu isticmaalka badan yahay oo ah maqaayadaha iyo goobaha lagu iibiyo qudradda ayaan booqanay waxayna dadkii nala hadlay ay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la joojiyo isticmaalka bacaha bacdu wallahi bacda waa ka raysanay qudunkeeda iyo xashiishkeeda waa ka raysanay lacagteeda waa ka raysanay bacahan baan imika aanu ku samaynaa waxaad isticmaashaa marka bedelkii bacda bedelkii bacda kuwan aan samaynaa kuwan baanu maxay higtay aanu waxaan ummadii tag away ku siinaa la'anahay bacdii aad aan ugu dhibannahay ummadii